kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon magaalada muqdisho ayaa waxaa ka soconaya kulan looga hadlayo arrimaha federaalka iyo weliba dib u eegista dastuurka dalka kulan looga hadlayo arrintii uu ka hadlay madaxweynaha puntland dani ee ku saabsaneyd in wadatashi ay yeeshaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada puntland ayaa waxa uu kulankaasi ka dhacay gobolka karkaar xaaladda dadka uu soo ridanayo cudurka la yidhaahdo coronavirus ee waddanka china ayaa sare u sii kacaysa iyadoo dadka dhimanayana la sheegay in maalin walba ay tiro ku kordhayso haddaba xaaladda dadka soomaalida gaar ahaan ardayda wax ka barata gobollo ka tirsan waddanka shiinaha waa sidee waraysi ayaynu arrintaa idinkaga soo gudbin doonaa waxaa sidoo kale qaybta ugu dambeysa ee warka daawadayaal aalaba aan idinkugu soo gudbiyaa waxyaabaha la yaabka leh ee dunidan ku soo kordhay haddaba saacadii ugu dambeeyey ayaa waxaa si weyn loo hadalhayay booliiska waddanka boqortooyada sacuudi arabiya oo gacanta ku dhigay islamarkaana sheegay inay baaritaan ku hayaan nin sheekha oo ka yimid waddanka ciraaq isagoo ku sugan masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee magaalada madiina munawara ayuu wuxuu ka sameeyey arrimo mucjisooyina oo la sheegay in dadka araggala uu aragga u furay kuwo dhagaha la'na uu dhagaha u furay dad aan hadli karinna ay hadleen haddaba shaki weyn ayaa arrintaasi ka dhashay faahfaahin ayaan qaybta dambe ee warka arrimahan idinkugu hayaa horyaal online hadda hantideenii halkeedii la helayo horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hanuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa hohey iyo ciil ha igelin iyadaa howlkaroo laysku hallayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh hantidaad ku dirtaa habsan iyo haba uma leh hawsheedana waa online horyaal baa la yidhaa horyaal online hindiseheedu wuu sarreeyaa u dhiibo ka qaado ku aamin abidka kalsooni weeyaan loo bogo horyaal online hadafkeennu waa degdegsiima daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto horumar weeyaan la helay horyaal online haddaba wixii faahfaahnintaasi dheer fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada aan kaga muuqda si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah furay adeega jeb oo garaa xidig 810 afargees kadibna geli biinka cusub si aad lacag ugu dirto jeb adigoo isticmaalaya evc blas garaa xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees adeega jeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaa xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees xirmooyinka adeega qanciye halka doolar waxaad ku heli doontaa $5GB $5 waxaad ku heli doontaa $7GB halka $10 aad ku heli doonto $24GB kulan looga hadlayo arrimaha federaalka iyo dib u eegista dastuurka dalka ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada muqdisho weliyeena suleymaan xaaji axmed raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada muqdisho nooga soo diray kulan howleedkan ayaa maanta diiradda lagu saaray hannaanka maaliyadda federaalka ee la xiriira dib u eegista dastuurka mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka xubna ka socda wasaaradda maaliyadda iyo khubaro ayaa ka qayb galay kulankan wadatashiga nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo qaabka loo waafajin karo hannaanka federaalka ayaa shirkan lagu gorfeeyey wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka saleh axmed jaamac oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda hannaanka maaliyadda ee dib u eegista dastuurka waxay u kala baxayaan awalan cilaaqaad sharciyadeed yacni wax la yihahdo legislative relations waa arrin sharci la xidhiidha sharci dowladda federaalku ay dejinayso oo laga dabaqayo heer maamul goboleed ama laba sharci oo lagu kala maamulayo laba arrimood oo kala duwan oo falgelaya cilaaqaadka kale ee dhex maraya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka waxa weeye wax la yidhaahdo executive relations ama policy siyaasad la dejiyey oo iyana la hirgelinaya ama laga wada shaqaynayo sida
yaraynta faqriga iyo saboolnimada, kobcinta caafimaadka iyo waxbarashada. Arrimahaas waa arrimo la iska kaashanayo. Marka taasna waxa weeye cilaaqaad siyaasadeed. Cilaaqaadka kale ee dhex maraya isna waxa la yiraahdaa administrative relations, arrimo maamul iyo maarayn oo dhex maraya heerarka kala duwan ee dowladda ka kooban tahay. Ka ugu dambeeyana waxaa la yiraahdaa fiscal relations, waa cilaaqaad maaliyadeed. maalinta bari ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirarkan soo socday toddobaadkan dhinacyada qaab dhismeedka dowladda iyo hannaanka maaliyadda, iyadoo lala xiriirinayo dastuurka iminka dib u eegista lagu sameynayo. Saleeman Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho. Kulan lagu taageerayo hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Dani oo ku saabsan wadatashi dhex mara siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa ka dhacay gobolka Karkaar. Wariyeena maxamuud Nadiif ayaa warkan noo soo diray. aday shacabkii dhammaan ku dabaal degeen bulaan madaxweyne nowmid aynu keen ee bulaan madaxweyne nowmid aynu keen midigda ku dhiibay rabbigaya kula qabte siciid cabdilaahi daniyo walow ku daa ewaanu kugu diirsanayee aadan naga degdegin. shacabka deegaanka Shirbe ayaa qabtay munaasabadan oo ay ugu gollahayeen taageero ay u muujinayaan shirka bartamaha bisha soo socda uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dani ku dhawaaqay in la isugu yimaado magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. shirkaas ayaa looga hadli doonaa aayaha Puntland. shacabka ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in guud ahaan ay taageersan yihiin shirkaas, sidoo kalena ay berber taagan yihiin madaxda dowladda Puntland. Axmed Cabdirasaaq Jafato oo ka mid ah dhalinyaradii soo qabanqaabiyay shirkan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay. xafladani waxa ay daaran tahay iyo waxa ay mataqa waxa weeye muhiimadda ay maanta reer Shirbe halkan isugu yimaadeen. ujeeddadeedu waxa weeye taageeridda shirka wadatashiga ee dowladda Puntland ee ku baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. ugu horeyn waxaa mahad iska leh Ilaahay. marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maanta oo mahad iska leh madaxda Puntland oo ay maanta hoggaaminaysa, kuwaas oo taladii dib ugu soo celiyay shacabweynihii Puntland, asaasayaashii, siyaasiyiintii, isimadii, ururadii, dhammaan shirkaas oo looga tashanayo aayaha Puntland. waxaa shacabweynaha deegaanka Shirbe iyo nawaaxigeedu ay halkan isugu yimaadeen waxa weeye in ay taageersan yihiin, in ay garab joogaan shirkaasi uu madaxweynuhu ku baaqay, ayna si mugweyn uga qaybgalayaan shirkaasi. dhammaan isimada, cuqaasha, waxgaradka deegaanka Shirbe. anoo aan ku dheeraanayn, waxaan mar labaad, mar saddexaad, iyo mar afraad aanu taageeraynaa, aanu garab joognaa shirka aaya ka tashiga ee shucuubta ku bahooday ama dowladda Puntland, si mugle ayaan u taageeraynaa. sidoo kale kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digay burburinta maamulada dalka iyo kala qaybinta bulshooyinka, waxayna shacabka Puntland ugu baaqeen inay midoobaan, sidoo kalena ay la shaqeeyaan dowladdooda. waxaan hambalyo u dirayaa marka horeysa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Dani oo ku baaqay shirka wadatashiga Puntland. waad ogtihiin anoo ku hadlaya magaca odayaasha Shirbe, ismada Shirbe, waxaan idiin sheegaya oo halkan ka cadeyna inaanu taageersannahay shirka wadatashiga uu ku baaqay madaxweynaha Dani. ujeeddada kalena waxa weeye Puntland weligeed tashan jirtay, waa hooyada federaalka. Puntland waa mid laba kala guri karo, laba kala dhigi karo. cid kasta oo isku dayda Puntland inay faragelsan waa ka soo horjeedna. waxaan ayidayaa boqolkiiba boqol madaxweyne Saciid Cabdilaahi Dani, madaxweynaha dowladda Puntland, oo noogu baaqay shir wadatashiga. shirka waa loo baahnaa hadda ka hor inuu lagu dhawaaqo dowladda federaalka ah. waxaan leeyahay faraha kala baxda Puntland dowladihii istaba xigay
lixdankii iyo kuwii cabdullaahi yuusuf iyo tan budlayn intaba budlayn baa waday shirkaasi wuxuu budlaan u yahay horumar iyo waxtar iyo waxqabad shirkaasi wuxuu soo kordhinayaa aayatiin badan shirkaas ayaanu waxaan u taageeraynaa si kal iyo muga waxaanu taageeraynaa dowladdeena budlaan wadatashiga ay ku baaqday waanu soo dhaweynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa halkan ku taageerayaa shirweynaha uu ku dhawaaqay madaxweyneheena saciid cabdilaahi dani oo ah shirka iskutashiga puntland waxaa halkan kala hadlayaa federaalka oo unagu haysa faragelin aad u badan waxaa leenahay puntland waa hooyada soomaaliya madaxweyneheena puntland aad baa u dhiirigelinaynaa waxaan leeyahay saciid cabdilaahi dani guul baan ku rajaynayaa insha allah guulayso waxboodadii fishire somali cable magaalada qardho madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle ayaa la sheegay inuu dib ugu soo laabtay xarunta maamulkaasi ee magaalada jowhar kadib safar shaqo uu kusoo kala bixiyey dalal kala duwan haddaba wariyeena magaalada jowhar liibaan laki ayaa warka noo soo diray waxaa maanta magaalada jowhar ee caasimada maamulka hirshabeelle dib ugu soo laabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo waxaana gagada diyaaradaha magaalada jowhar ku soo dhaweeyey labada gole ee maamulka hirshabeelle maamulka gobolka shabeellaha dhexe soo dhaweyn kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxay booqdeen dugsiga tababarka ciidanka booliiska hirshabeelle waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada halkan lagu tababarayay waxaa ii muuqatay idoon tababarka laydiin xirin inaad meesha loogu talagala aad joogtiin waxaan qiraynaa macalimiin aqoon u leh qaabka wax loo tababaro inay maaragtay dugsigan wax ku tababaraysay idinkuna aad aheedeen arda aad u wanaagsan oo wixii la baray sidii loogu talagalay u qabta inaad aheedeen meesha aad hadda joogtiin waxay u muuqataa iidoo xilligii laydiin xiraayo kaleentood waayay sidii loogu talagalay ayaad u qaadateen daruustii laydiin siiyey idinkana waad ku mahadsan tihiin dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo nabadgelyana waxaa sugo waa ciidamo insha allah mudane guddoomiye ku-xigeen gobol insha allah aadan ugu faraxsana qaabkay wax u barteen berri waa inaad u keento geel loo keeno abaalmarin la siiyo horta intaan la gaaray xiritaanka intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle ayaa waxaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay caasimada maamulka hirshabeelle ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka hirshabeelle marwa canab axmed ciise waxaa maanta noo soo laabtay madaxweyne ku-xigeenkeennii halyeyga hirshabeelle waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo makarafoonka si uu laba kelmadood uga yidhaahdo safarkiisii ku soo dhawow mudane madaxweyne ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaawe ayaa ka warbixiyey howlihii shaqo uu uga maqnaa gudaha dalka iyo dibadda waxaan leeh aad iyo aad aad u mahadsan tihiin bulshada qaybeeda kala duwan sidaad noogu soo dhaweyseen aniga wafdiga ila socda waa ka mahad celinaynaa waana wax laydinku yaqiinay soo dhaweynta iyo qalbi furaashada iyo cid kastee timaado caasimadda gacmaha furan iyo wejiga furanood ku soo dhaweysiinna waa idinkaga mahad celinayaa waxaan leeahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sidaad ogtihiinba in muddaan ka maqnay aniga caasimadda markii ugu horreeya qaybo ka mid a hirshabeelloo fatahaada ay ka dhaceenan gobolka hiiraan in muddaa joogay dhibaato ka dhacday oo daadadka ay geysteenan wax badan la tacaalaynay alxamdulilah ilaaha ma haddaas iskale hadday howlihii un isu soo dhadhawaadeen dhibaatadiina bulshada ay ka yaraatayna waxaan aaday safar dibadda ahaan aado dalka turkiya aan u aaday waa soo laabtay muqdishan in muddaa joogay iyo dhinacan kaleentood anoo ka shaqaynayay degmooyinkan sida balcad iyo warshiiq iyo cadale arrimaha amnigoo ka jira iyo anagoo ka shaqaynayay iyo howlaha arrimaha bulshada qaybo ka mida beryahan dambe waxaan ku sugnay muqdisho waxaan la soo kulmay madaxdii dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha guud ahaan waxaan ka hadlaynayna waxay aheeday maslaxada ummadda ku nool hirshabeelle hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay intaba meel fiican ayaan isla soo dhignay waxaana isla qaadanay insha allah haddii la raalli ka noqdo in laga shaqeeyo haddaan amni lahaynin horumar ma imaanayo in amniga nagala shaqeeyaan ayaan isla qaadanay insha allah haddii la raalli ka noqdo nimanka nabadiidka ahe dhibaatada ku ah horumarka dalka in la iska kaashadaan ku ballannay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa soo dhaweyntiinni iyo dadaalkiinnii
iyo muddadii aan ka maqnay caasimada sidaad aday abni tahay haday horumar tahay haday arimo bulsho tahay intaba aad isaga kaashateen waad ku mahadsan tihiin mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iskaashigiina waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin bulshada haday sidaan isugu xiran tahay waxay gaaray horumar dhaba liibaan cabdulli maxamed liibaan la kiman somali cable tv jawhar dadka uu soo ridanayo cudurka khatarta ee coronavirus waddanka shiinaha ayaa la sheegayaa saacad walba inay tiro cusub ku kordhayso iyadoo sidoo kalena dadka dhimanaya ay tiro cusub ku kordhayso iyana waxaa sidoo kale china ay sheegtay in iyana qaar ka mid a dadka uu soo riday cudurkaasi laga daweeyey cisbitaaladana ay ka baxeen haddaba soomaali fara badan ayaa ku nool waddanka shiinaha kuwaasoo halkaa u tegay ganacsi iyo arrimo kale oo ay u badan yihiin arday wax ku barata halkaas haddaba magaalada la yidhaahdo chang hung ee ku taalla waqooyiga waddanka shiinaha ama waqooyi bari ee waddanka shiinaha ayaa waxaa ku sugan arday soomaaliyeed oo cabsi fara badan ay soo food saartay kadib markii la sheegay jaamacadihii halkaa ay ku dhiganayeen in la xiray iyadoo mar dhow la sheegay jaamacaduhu inay isu bedeli doonaan in online-ka wax laga barto iyadoo laga baqayo isu imaatinka ardayda inay dhibaato markaasi sababto oo cudurku uu ku faafo deegaankaasi haddaba khatartaasi iyo cabsida haysa ardada soomaaliyeed ee ku sugan halkaas si aynu wax badan uga ogaano ayaa waxaanu toos uga wareysanaynaa magaalada chang hung ee waddanka shiinaha doctor dayib cabdulqaadir maxamuud ayaa waxuu ka mid yahay ardayda dhinaca caafimaadka wax ku baranaysa magaaladaasi ku taalla waddanka shiinaha haddaba waxaanu qadka si toosa ugu wareysanaynaa dayib cabdulqaadir oo ka mid a ardayda dhinaca caafimaadka wax ka barata waddanka shiinaha dayib marka hore nooga waran xaaladda waa sidee guud ahaan iyo midda ardada soomaaliyeed u gaarka ah gobolkaas iyo gobollada kale aad iyo aad baa u mahadsan tahay cabdulqaadir cashir nadaara waa idin salaamayaa dhammaan adiga iyo asxaabta t v-ga kaala shaqaysa iyo dhammaan soomaalidaba soomaali badan ayaa dalkan joogta weliba soomaalida waxay u badan yihiin arday iyo ganacsato kuwaasoo u jooga waxbarasho iyo ganacsi ay u kala joogaan nasiib wanaag ilaa haatan lama soo sheegin xanuunkan soomaali uu ku dhacay ama uu asiibay ilaa haatan lama soo sheegin waa ilaahay mahadiistaas balse waxaa jira arday joogta magaalada wuhan inay aada usoo cabanayeen oo noloshoodii saameyn xoog leh uu ku yeeshay maadaama xanuunkan la karantiilay magaaladaas oo la joojiyey isu socodkii iyo in dadkii ay magaalada dhex maraan oo adeegoodii wixii noloshii u baahnaayeen aysan wada helin taas oo iyadana cabasho xoog leh ka jirtay safaaraddii shiinaha ee soomaalida u joogtay dadaal xoog leh iyada laftirkooda geliyeen sidii bal arrintaa wax ay uga qaban lahaayeen iskudayo badan bay sameeyeen balse ilaa haatan ma jirto wax jawaaba oo ardaydaasi si toosa u gaartay inkastoo macnaha maadaama karantiil uu jiro karantiilkana waxaa keliya la samayn karo ay tahay dowladda rabta inay la baxdo dadkooda waa inay diyaarada intay usoo dirsato ay dalkan u timaado ay kaxaysato markay kaxaysana waa inay u heshaa meelay ku karantiiliso taasna dowladda soomaalida ilaa haatan ma aqaan siday uga hirgelayso waa tahay marka ilaa hadda ma jiraa wax dawo ah oo la leeyahay cudurkan waa loo helay oo dowladda shiinuhu ay soo saartay ama dalal kaleba ay ka caawiyeen aad iyo aad ilaa haatan lama hayo dawo rasmi ah oo xanuunkan laysku raacsan yahay oo standard noqotay ilaa haatan lama hayo waxaa jira tijaabooyin ku jira waddamada qaybtood inay soo saareen oo isku dayaan oo tartan laftirkeeda lagu jiro in sidii loo soo saari lahaa dawooyin loogu soo saari lahaa xanuunkan balse waxaa jirta dadkii xanuunkan uu qabay waxaa loo sameynayay in supportive care wax la yidhaahdo ama lala tacaalo iyo in calaamadihii dhibaatooyinka uu keensanayay in tacaalid lagula sameeyo waxaa kaloo iyadana jirta oo tijaabo laftirkeeda ku jirta oo dadaal xoog leh la geliyey maadaama virus uu yahay xanuunkan waxaa keenaya inta badanna viruska tallaal lagula tacaalo in tallaal la helo taasna xoog badan baa la geliyey oo waddamada qaybtood waxay sheegayaan in bilaha ama isbuucyada soo socda ay rajaynayaan in lasoo saaro tallaal
si looga hortago dadka uusan xanuunkan gaarin, maadaama xanuunkan uu aad u saameynayo dhaqaalihii iyo isu socodkii bulshada iyo caafimaadkiiba aad khatar ugu jiro. Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Tayib Cabdulqaadir Maxamuud oo isagu ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaysa waddanka Shiinaha oo aanu toos qadka ugu wareysanayna isagoo jooga halkaas. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan war dhowaan ka soo baxay beesha caalamka oo ku saabsan khilaafka hareeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Wariyeena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. Dhowaan waxaa Soomaaliya ay geli doontaa jawi doorasho marka uu dhammaado sanadkan 2020 ama gabagabadiisu la gaaro. dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ayaa mararka qaar waxa ay aad ugu kala aragti duwanaayeen aragtiyadooda siyaasadeed. iminka waxaa jira dowlad goboleedyada qaar oo kasoo horjeeda dowladda dhexe iyo nidaamka ay wax ku wado. waxaa jira dhowr baaq oo horay beesha caalamku u soo saareen oo ku aadanayd in isku soo dhowaansho ay sameeyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, taas oo ay ku sheegeen haddii aanay suurtagal ahayn in maamul goboleedyadu ay dowladda dhexe la heshiiyaan doorasho midaysan aysan suurtagal noqon karin. baaqii saddexaad oo dhowaan ay soo saareen beesha caalamka ayaa waxa ay ku sheegeen in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isku soo dhowaan ka shaqeeyaan si Soomaaliya marka la gaaro 2021 ay ugu dhacdo doorasho midaysan. haddaba baaqaasi iyo khilaafyada u dhexeeya dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama Soomaaliya ay fooda ku soo hayso xilligii doorashada hoggaanka soo socda ee Soomaaliya? aad baan usoo dhoweynayaa telefishinka Somali Cable. sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan maamulayaasha telefishinka. sidoo kale waxaan salaamayaa adiga warkiga qaadiya, walaalkay kaamirada ku haya. su-aasha ay weydiisay, haddaan usoo laabto, walaal, horta ugu horeynba waxaa qaladaba in ay horta beesha caalamka anagiyo dad walaalo ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, oo haddana islaamnimo ku dhashay, inay dhahaan waa idin heshiisiin, hortaas waa qalad. haddii ay noo garteen annaga aqligeena una siin waayo ay noo keeneenna, waa fikrad naga maqnayd oo inay heshiin oo annaga wax noo dana. in la isku soo dhowaado oo maamul goboleedka iyo dowladdu ay wada shaqeeyaanna waa arrin uu waddanku ku horumari karo. sidoo kalena waxaan moodaa awooddii maamul goboleedku lahaa iyo awooddii federaalku lahaa inay isku dhex jidho. tusaale ahaan, maamul goboleedku wuxuu rabaa inuu wax walba uu inta uu maamulo soo galo inuu isagu uu maamulu rabaa, yacni uu awood oo isagu uu leeyahay. sababta waxaa ka baxday awooddii federaalka. haddii awoodda federaalka ee dowladda dhexe ee dalka iyo awoodda maamul goboleedka la kala aqoonsan lahaa, horta waddanku horumar buu gaari lahaa. haddii si kale loo dhigo, waxaa moodaa maamul goboleed kasta inuu ku dhisan yahay qabiil. haddii waxaa moodaa weli si dadban baa qabiilkiin ugu jira. hadda maamul goboleedka Puntland, Somaliland, Jubbaland, kulli waxa ku dhisan waa qabiil. sababta aan uma rabayna waxba qariyo, dadku waa ogyihiin. baaqa loo fidiyey dowladda Soomaaliya inay isku soo dhowaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay ugu horeen, waana wax Soomaaliya oo dhan inay ka wada tashato u baahan tahay. yacni maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay isku soo dhowaadaan waa wax daruuri ah oo laga maarmaan ah. marka yacni waa in dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya yacni isku soo dhowaadaan. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaan lahay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay marka hore ugu horeen ka go'naato asiga yacni sida uu isugu soo dhoweyn lahay Soomaaliya oo idil meel walba ahaato, ama Soomaaliland ha ahaato, ama jigjiga ha ahaato, ama meel kasta ee Soomaali joogto, sida isugu soo dhowaan lahay waa mid asi saaran. taasna waxaa lagu heli karaa in marka hore madaxweynaha iyo dowladdiisa inay ka go'an tahay sidee u mideen lahaayeen Soomaaliya oo dhan. marka maamul goboleedyada iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa inay marka hore muddo u naxaan, qof walba danteeda aan fiirinin, si micnaha shacabkan uu ugu baxo dhibaatada. inkastoo hadda dowladdan ay tahay dowlad runtii 30 sano ayaa burburka laga joogaa, maanta xoogaa rajaa muuqata. marka waxaan isleeyahay
labada kun iyo labaatanka iyo kowda macnaha ilmo muuqata saasaan macnaha in maamul goboleedyada iyo dowladda ay macnaha ay ku wada heshii karaan macnaha macnaha maamulka macnaha ay dowladda kasoo qaybgeli karaan doorashadaas macnaha waxay u baahan tahay in marka hore laga shaqeeyo madaxweynaha naftirkiisa hal sana u haray waxaan dhihi lahaa runtii halka sana xataa macnaha ma muuqata inuu ku keeni karo macnaha in maamul goboleedyada dhan hadda waa ujeedaa macnaha xaaladda muuqata runtii laakiin waxaan dhihi lahaa aniga anuu ka faa'iidaysanaya maanta janis kaysi somali cable inaan u sheego shacabka macnaha inay u baahan yihiin in qof dantooda ka shaqeeyo dhallinyarada maanta mustaqbal ma haystaan macnaha waa aragnaa inay xaaladda adag tahay marka waxaan ugu baaqayaa inay macnaha fursadaan aysan luminin macnaha ay shacabkoodana ay ka naxaan macnaha tanasul badanna sameeyaan si macnaha ay ummadda iskugu keenaan macnaha markaas mustaqbal iyo soomaali si ahaan jirtay iyo dhabihii tooska markaas la qaado si karaamadii iyo karaamadii iyo quwadda soomaaliya ee lahaan jirtay ay soo noqoto haddaba marka la gaaro 2022-ka maxay noqon kartaa dowladda dhexe haddii aan aysan la heshiin dowlad goboleedyadu doorashada soo socota sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in doorasho midaysan ay ka dhacdo soomaaliya waa su-aal aan idin dhaafay maxamed cusmaan daahiye somali cable magaalada muqdisho wadooyinkeeda ayaa maalin kasta waxaa lagu sameeyaa sida la sheegay nadaafad iyadoo dadweynaha magaaladu ay tallaabadaasi si weyn u soo dhoweeyeen haddaba haweeney 79 sano jira ayaa ka mid ah dadka maalin walba ka shaqeeya nadaafadda wadooyinka magaalada muqdisho wariyeena kafeeya daahir ayaa la kulantay warbixintan ayayna nooga diyaarisay maamuboole cabdulaahi sheekh nuur waa hooyo jirta 79 sano waxay ka tirsan tahay qaybta miisaaniyadda dowladda hoose xamar subax walba waxay usoo kalahdaa halkan oo ay ka fuliso howlo nadaafadeed waxay ii sheegtay in hawsha nadaafadda ay soo bilowday markii ay dhalatay dowladdii kacaanka ee dalka ka arrimi jirtay maalintii kacaanka dhashtay ilaayo malhaadan shaqeyo waaya aniga maalintii degmadan waa bari siyaad bar oo dhagaxa dhigaayay dadku alaleehayaan ahayn anaga kaan jeceelaan ahayn maahayn guri jeceel ma ahayn anaga iskaa aan ku shaqeyhaynin baas kuma shaqeyhaynin waa noo madaxsalaaxay shahaada sharaf baa lina siinayay waxaa lina siinayay kaali arag madax salaax aa jirti hadda waxaas dhan ma jiro ma fahanta waardiyaan galaynay habeenkii waa soco jirnay meel kastaan maraynay iya hase ahaatee aniga kacaan jeceelaan ahayn guri jeceel ma ahayn mana kaseynin malna siinayn baas malna siinayn raashinna ma qaadahayn laakiin kacaankaan jeclayn waddankaa inaan jeclayn degmadaa inaan jeclayn maamuboolo ayaa sidoo kale ii sheegtay in xilligii ay ka tirsanayd dowladdii kacaanka ay wax ku qaban jirtay iskaa wax u qabso isla markaana ay qaban jirtay howl walba uu kacaanka u diro waxay ka sheekaynaysaa dhacdo kala qabsatay iyada iyo madaxweyne siyaad barre xilli ay roondo ku jirtay habeenkii waardiyaan galayni waa roondahayn habeenkii waakii hadda oo siyaad bare oo aniga habeenkii isbaarada oo micnaa bas igula soo kulmaayo anoo roonda ka imaadi laanta alifow ku dhex jiro waa soo baxay labo kursiyaan saan u dhigay inta saan labo kursiyaan u dhigay waa ku fadhiistay gadaasheeda uu ka yimid maxamed siyaad bare ilaah uu naxariistee gadaasheeda uu ka yimid boonkuu ii soo yeeriyey waxau dhahay ka leexajid ma ka leexanayana ka leexajid ma ka leexanaye ka leexajid ma ka leexanaye af weynaa idin yeeliyaas dhahay awooddaas asagaa idin siiyey afkaada ka dhaafaan dhahay adoo gaal ee kii muslimkaa dhigi waayaa dhahay afweyne ey tuugaa taayan dhahay sacadaan intee u socotaa 8 haweennim intee u socotaa aabbaha ummadda soomaaliyeedba waa jiifa adiga intee u socotaa shantadaada la fiiriyaan dhe galween maxaadaas garween iyo badiil iyo waxaa haddaynu ku jirnaan dhahay tuuganimaa u socotaay ma ku siinaya jidka markaasoo waxay maxkamad hodan shaneem hodan hoosteed maxkamadoo ku taali koofi guduud askartoo wacay hataa isteeshinka intuu noo jiraaya ma wicin kan waa beri ma wicin rugtoo wacay koofi guduudoo ordayso aanoo yimide ma waalan tahay jini maa qabtaa si ahaan waay yaa waay qofka ma ogyaan dhahay tuug sacdaan socda maxaan ku ogaanay tuug maa iweydinaysin tuugka iweydininaan dhahay 8 haweennim waay intuu u socdaa qofkan xaggoo rubyaa ninkii beledka leh aabaha ummadda soomaaliyeed waa jiif waa hurdo waayaan dhahay
أسي إنه وريج يا أوبر متريج أنا يا بس سيدي يا سان علي نهرت دايبر خوف كان دايبر مرتين دي يا غرقي هذه مكملة هنا يا بابو يستاهل شنو بقى كل قات قام هذا مقعة بول عبد الله الشيخ نور مقعة اسمحوا اسمه مرياس داي محو اسمه مري مقعة ورقتيل نقا قران كو شقينا كو داي اسغا يوتيجير هاد ورقه دي ان كو شقينا ها قال وترترنا بقى عم حال وترتر ذا وما من زبال دا لو جديدا واي فانت يا مزانو هسا هاتو وحو دهي ملعيد مركا كو شيغي ورقه دو ايجاحي بنكي دها عاوتاكو جيسس داي كسرف لعتا صدن كون او صدن بليون اه صدن بليون ايه مركا صدن كون بول عبد الله الشيخ نور ومامو 79 جير اه صبح walba waxay u soo kalahdaa sidii ay u nadiifin lahayd laamida muddo ay ku soo gudo jirtay shaqada waxay noo sheegtay in ay dawladihii hore ay ka soo qaban jirtay shaqooyin balse caqabadaha soo wajahaya ayaa ah xuquuq la'aan tafee daahir Somali Cable Muqdisho waxa dib loo codsaday in la soo celiyo macallimiintii laga wareejiyay dugsiyada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ورينا زي زمزم عبد الكريم أي وركة مقالة نيروبي نوغا صوترتي براساب يدا إسمامل كجاريسة وجاري مندري علي بنو قراني محمد عبد محمود يا علي إبراهيم يا سياسيين كلي أي قدي أذيق معلمين تي أسي ذا كدل بضي إني ديغان كقبل كوقوي غو عليان كدوا صدح بقول أو معلين kuwaasoo wax ka baraayay dugsiyada deegaanka kadib markii laga soo wareejiyay ayagoo ay soo food saartay xaalad amni darro dhanka kale gudoomiyaha gobolka Wajeer ayaa ka dhawaajiyay sidoo hadalka u dhigay in TSC-du ku kacday takoor ka dhan ah ardayda dalka sidoo kale wuxuu madaxa fulinta gudiga TSC-da ka dalbaday inay ka laaftaan hadal la aqoonsaday oo ka soo yeeray Aadan Keenan xildhibaanka deegaanka Ceeldaas ee Wajeer ayaa isaguna xusay inay xiran yihiin dhamaan dugsiyada ku yaala halka soo doortay sidoo kale waxa ugu baaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu talaabo degdeg ah ka qaado xaaladda cakiran ee tacliin la'aanta ee ka taagan gobolka Waqooyi Bari dhanka kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya ayaa u ballan qaaday madaxda Waqooyi Bari inuu qaban doono shir looga arinsanayo caqabadaha ka taagan gobolka Waqooyi Bari sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay ka soo qayb galayaan kulanka saraakiisha wasaaradda uu hoggaamiyo ee kala ah midda wax barashada gudiga adeega macallimiinta iyo dhamaan siyaasiyiinta deegaanada Wajeer Garissa iyo Mandera Samsam Cabdikariin Jaamac Somali Cable magaalada Nairobi warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable studio uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta anigoo nadaara ayaa idin la socodsiinaya inta aan mar kale kulmayno sida iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh